duqeyn Israa'iil ka fulisay caasimadda Suuriya ayay ku burburisay dhismo ay adeegsanayeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Iran, iyadoo ay ku dhinteen ugu yaraan 4 Iraniyiin ah sida ay wariyeen warbaahinnada dowladaha Suuriya iyo Iran. Telefishinka qaranka Iran ayaa wariyay in ilaa 4 taliye oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka lagu dilay duqeynta ka dhacday magaalada Dimashq, iyadoo aan sheegin magacyada taliyaasha la dilay. TV-ga ayaa intaa ku daray in Israa'iil ay ka dambeysay weerarka. Wargeyska Noor News oo la rumaysan yahay inuu ka ag dhow yahay sirdoonka dalka Iran ayaa isna sheegay magacyada dadka ku dhintay duqeynta. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha Suuriya oo ah hay'ad mucaarad ah ayaa sheegtay in ugu yaraan lix qof oo shan ay Iraaniyiin yihiin iyo mid Suuriyaan ah lagu dilay weerarka loo adeegsaday gantaallada oo dhacay xilli saraakiil ka tirsan kooxaha ay Iran taageerto ay shirayeen. Madaxa hay'adda Rami Cabdiraxmaan ayaa sheegay in saddex ka mid ah Iraaniyiinta ay ahaayeen taliyayaal, isagoo intaa ku daray in 4 qof oo kale weli lagu laayahay burburka hoostiisa. TV-ga dowladda Suuriya ayaa sheegay in weerar uu ku tilmaamay gardarro ay Israa'iil geysatay lagu beegsaday dhismo ay dad degan yihiin oo ku yaal xaafadda sida adag loo ilaaliyo ee Maseh ee galbeedka Dimashq, halkaasi oo ay ku yaalaan dhowr safaaradood. Duqeynta ayaana ka dhacday meel ku dhow safaaradaha Venezuela iyo Koonfur Afrika. Sarkaal xaaladda la socda ayaa sheegay in dhismahan ay adeegsanayeen saraakiisha ilaalada kacaanka Iran, isagoo intaa ku daray in gantaallada Israa'iil ay burburiyeen gebi ahaanba dhismaha, isla markaana 10 qof ay ama ku dhinteen ama ku dhaawacmeen weerarka. Sarkaalkan ayaa ka tirsan koox ay Iran taageerto, laakiin waxa uu codsaday inaan magaciisa la sheegin maadaama uusan fasax u haysan inuu ka hadlo arrimaha ammaanka. Isxaaq Cukaashe, CBA TV. وفي أب وابلكيشن عصري أوقع قبطر عيادة إذا دمانية ديت سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيا دي جيز جاسين تا أكو سور تقرين عيانا صومالية قيمة جوك صوع الكفتير وفي أب كلاس ودك أب ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكوحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا